كحنو بدا عص 24 تي في magoodooyinka ugu waaweyn ee magaalada Addis Ababa ayaa lagu buufiyay sunta disha waxyaabaha ilmaha aragtiga ee fayrasku ka mid yahay si looga hortago faafitaanka fayraska corona virus. Talaabadan maamulka magaalada Addis Ababa uu qaaday ka qayb qaadashada la dagaalanka xakamaynta faafitaanka cudurka corona virus ee soo gaaray dalka Ethiopia muddo saacado maanta gelin ka hor ah waxa xirnaa dhammaan wadooyinka waaweyn ee caasimadda dalka Ethiopia. Ethiopia waxaa maanta laga helay 3 kiis oo cusub oo cudurka corona virus. Dadka cudurkan laga helay dhammaantood ah Ethiopiana halkay laba kamid ay yihiin isku qoyse. Wasaaradda caafimaadka dalkaas ayaa sheegtay tirada dadka laga helay cudurka corona virus ee gaaraysa 19 qof. Ilaa iyo hadda cudurkan waxaa ka bogsaday 1 qof. 2 qof oo kale dhalatay dalka Japan dalkooda ayaa dib ugu laabteen. Duqa magaalada Addis Ababa Engineer Tekela waxa uu sheegay in buufitaankan ka hortagay cudurka corona virus waxa loogu gol leeyahay in shacabka magaalada ku nool la dareysiyo halista uu leeyahay cudurka safmarka corona virus. Waa Maxamed Yasiin, Badaas 24 TV.